Professor Ali Khalif Kaleida ayaa si adag uga hadlay in aan la fulin heshiisyadii ay wada gaareen Khatuma iyo xukuumadii uu hoggaaminayay madaxweyne Axmed Silaayo. Waxaanu sheegay in xukuumadda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay ka maagayso cagahana ka jiidayso inay fuliso heshiisyadaasi. Hadalkaasi ayaa uu ka sheegay Professor Cali Khaliif Kaleida, madal lagu xusayay Allaha u naxariiste Axmed Ismaaciil Duqsi oo qayb ka ah halgannadii kala duwanaa ee Soomaalilan lagu xoreynayay. War Soomaalilan la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyaan haddaan looga shaqeyn, wala meel fog baa laga dooni, wala meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo la sii aadaan ma jirto. War xamarna waxayaalla waa ognahay garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba oo haddana leh Soomaaliland baan rabaa oo aan aaminsanahay oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey. Yaani hadda 3 sano ninkaa odayga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War cidna marti uma nihin, laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay. Haddaydan waxaa qaban ana saayay saasaan yeelayna. Waa geestiisa isaguna ku taageeray hadalka Cali Khaliif Kaleid, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faisal Cali Waraabe. Soomaaliland waxaa calush horta waa la wada leeyahay oo dastuurkeena qol yahay. Soomaaliland yaale wuxuu leeyahay beelihii lixdankii lahaa, laakiin waxaan u baahanahay cadaalad baa aan idhaaho war aan hagaajisano oo aynu sameyna wax loo wada dhanyahay oo inclusive waa maamulka baa loo dhanyahay. Aan loo dhamaysto Cali waana runtiise waa frustrate heshiiska aan la seexnay aynaba ilaa maanta waa bani. Waxaan la seexay dowlad ma iman xusba kale, waa kulmiye la seexday heshiiska ayaa ilaa maanta aan wali dhamayn. Laakiin waanu habeen 10 shirnay, 4 habeen baanu shirnay, waa soo dhaweynay, waxaa naga soo dhexgalay xajkina wuu ka baxadna. Haddaan u dhameynay insha allahu tacaala, arrintaa waa ka falxalana insha allahu tacaala, sidaa ku cabsira insha allahu tacaala. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu u muuqday inuu dhibsaday hadalkaasi ka soo yeeray Cali Khaliif Kaleid ayaa isaguna ku jawaabay. Waayo waa tii laga hadlayay Faisal iyo Cali iyo Faisal, aniga Maxamed Xaaji Aadan guddidii qolada Khatimo la wada shiraysay baan ku ahay. Go'aamadii baynu qaadnay habeenkii u dambeeyay Faisalow hudheelka maxaa ku dhahay garaad, haddii baynu joognayo qodobadii waynu isla qaadnayo, waynu isla dhignayo, waxaynu meel dhignay in guddigood la wada fuliyey. Wixii baaqi noqda annakay baaqi nagu noqonayaan. Madal dambana waa lagaga hadlayaa ay guddideenna iyo qulay ka wada hadli mayso. Soomaadiga in heshiiskii xisbiga kulmiya uu galay Axmed Siilaaya saxeexay, kaasaa Muuse Biixina ku khasban yahay uu Siilaaya saxeexay inuu isla fuliyo. Xisbigii kulmiya dowladdii markaa haysay baa fulisay. Xisbiga maanta talada hayaana waa kulmiya, kaasuu ka mid yahay. Imika hadda foundationka iyo halkan madashan aynu mujaahidka geesiga halgamaaga aynu hawshiisa ku wadno ku gargaroocan maayo anugu inaan jawaabo ka bixino, laakiin jawaabaa laga bixinayo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefisha Universal, Hargeysa.